قلبي جسد انت صح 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 وصح والنهار صورة انت ايوه صح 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 سينا بكا جمع حريك روى صح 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 Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Waxay ku beegnaad maalinta jacaylka adduunka, sidoo kale waxay ahayd 2010-kii. Hooyaday ay soo wacday waxay tiri eygeena noo ilaali, sidoo kale ma xasuusataa gurigeena Philadelphia ku yaalay markaa yareed adii walaalka. Halkaas idinku hayn jiray hooyo seeta. Huwa ya huwa! Waalidiinteeda qorshahoodu wuxuu ahaa 8 bari inay maqnaadaan. Habeenkii 3-aad ee hooyaday soo laabatay, anigoo hurdaha deeqoorinaya. Anigan waxaan jiifay barsada, waxaan ku jiifay kursiga. Qolkaana wuxuu ahaa qolka aabbe alaabtiisa ku xareysto store ah. Saacaddu markii ku beegnayd 9 oo habeennimo, qeylo shinqaran maqlay, waan soo booday. Eygeygina qeylo bilaabay. Eygeyga dib ma jira haddii hurdadina waa iga kicisay maxaa jiro marka waxaan isira eygaada sasab anigoo soo fariisan rabo oo sasabi rabaa haddana caajisa ay qabtay waan kici waayey kadib waxaan maqlay gabar ku hayso maya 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 ha sameynin sidaas ha sameynin anigana yaab anigoo yaaban oo isla talow maxaa qaldan aa waxaa ka maqlay banaanka xabada yeeraay wax yar kadib dhagxaa igu soo dhacay korayna ka imaadeen gurigana way iga buuxiyeen haddana waxaan maqlay shinqar kale nin dariskeena ah gabadhiisa ayuu dilay xabadu ku dhuftay xaaladdu aad bay halis u ahayd ninkaa gabadhiisa si xun buu u dilay haddaba dhagxaa igu soo daatay waxay ka imaadeen gabadhii meesha lagu dilay rasaasta intay soo baxday derbigeyga soo gashay saasay dhagxaa igu soo daateen xitaa gurigan waan ku badbaadi waayo eygeyga i badbaadi ma ahana waan dhiman lahaa runtii run ahaantii meeshaas waa meeshaan seexdo sidoo kale kursigan ku seexdo wax yari u jirtay waa ilaa maadis eygeyga i badbaadiyey risaastaasna waxay ka imaaday isla gurigaas waxaana ku soo dhacday gurigeena eygeyga aad baan u jeclahay waayo wuu i badbaadiyey markii dambe waxaan go'aansaday 911 inaan wacbiska wareega soo gaar waa la i weeraray kadib albaabadayda dhammaan waa wada xirtay booliiskiina way imaadeen wax yar kadib waxaan maqlayay ninkan albaabka in lagu jibina war soo bax waryaa waddanka sharciyaa ka jire wixii ku dhala cune markii dambe waa la soo saaray gaarigaasaana lagu ritay haa iga tag dhammaan dhaco way dhibay ninkiina waa la sii watay anigana waxaan saarnaa daaqadda cabaar kadib booliiska igu soo qaraacay wax walba meesha ka dhaca u sheegay waxay yidhaahdeen dhib malahan ee maxkamadda wax walba ka dhammaynay isbuuc kadib maxkamaddiya layga wacay aniga wax walba ku caddeeyey waxaa iri ninkan waa dembiilo weyn gabadhiisana aad buu u dilay anigana wuu isoo weeraray markaa ninkan wuxuu yidhi gabadheyda ku talagal umaana dirin ee gabadheyda waa isla wareegta way dhibtay anigan wax walba ku caddeeyey ninkan aniga waxaa huwaa ninkan haddaan badbaadin lahaa maalinta dambe waalidiinteedu u imaan lahaa mindiyuuna ku dili lahaa sida caanameer uu shaqshaqi lahaa waa ilaa maadiis garsooradda waxay tiri 20 sano xariga ha laqo ninkan da'diisuna waa 70 sano asxaabey laid gasaara waana ku mahadsantiin daawashada magacaygu waa haykal qisadaanna waxay igu dhacday 2 sano ka hor waxaa jira asxaabteydan aad u jecla cabdiraxmaan saamiya iyo zuhuur dhammaanteen waxaan qorsheynaynaa inaan keemaha aadno anigana waxaan ku yiri meesha keemaha cabaar inoo jirta xafladdan ku qabsanaynaa waatanaa soo ma ujeeddaan hadda wax yar kadib meeshii waan imaanay waxaana soo gaarnay gurigii qadiimka ahaa gurigan waxaa la dhisay 1940-gii waxaana lahaa nin dhakhtar ah wixii xilligaa ka dambeeyey ninkii markuu dhintay meeshaasuu ku yaalay gurigaana sheedaamaha ku nool aadaana u baqanayna run markii dambe waxaan go'aansanay gudaha inaan galno bal aan soo hubina gudaha maxaa ku jiro sidoo kale guriga ceel uu lahaa asxaabteydana waxay yidhaahdeen ceelkaana fiirinaynaa ugu horreyntii
saaxiibkii imaade ceelkii uu ku boodaba. Alwaaxyaana kor ka saarnaa alwaaxyaa marka wuu jabay. Ha, war caadi ma ah meeshe. Bash! Ilaa amarkiis waxaa lagu yiri, warnio ceelkan haddaad ku dhacdo laguma arkaa xoolayo. War waxa ma jiraan caadi iska dhiga, markii dambena gudahan soo galnay. Run ahaantii gurigan aad buu u uraayay, sankaa wada qabsannay. Sidoo kale gurigan wax la yaab baa ku aragnay, firinjeelka cuntada la gashta dhar baa ku xareysnaa, meesha dabka lagu daarta caruusadaa ka buuxay, alaabtana qadiim wax walbana isku dhex daadsanaayeen. Aad baan u baqanayna waxaa samaynaa garan weynay. Qolkii dambaa soo galnay, markaan soo galnay kor dhiiga ka daadanay, dhiigaana meelu ka imaada garan weyne. Haa, war meesha ur badanaa ma kabaan helibaa? Aniga matagaa i qabtay, runti meesha u dulqaadan waa urkeeda. Cabeer kadib waxaa maqlay ninku ay waa idan cunaa dhammaantiin. Gadaalaa fiirina waxaaba aragnay nin meesha taagan, qorsho kalena ma haysanin inaa orodna ma ahana, dhulkan dhiiga ku daadanay. Ninkaana da'diisa 40 sanaan ku qiyaas, ninkaana muddo bil ah muusan qubaysanin. Markii dambe gacantiisu kor u qaada wuxuu yiri, gacantaydaba aniga ku casheeyo, ee idinkana waa idinku casheenaa, xaggee ku noolaan doontiin? Gacantaydi si u baaba'da soo ma ujeedi, sida vambaya camal waa idin dhammaynaa dhammaantiin caruurey. Macaan badanaa ninkan gacantiisu cunaaye, la yaabbay naxdinay nagu noqoto. War ka carra meesha, waxa idin dhala cunaa mise waa idin cunaa? Ka socda meesha! Allahooyo, ma dhibkaanaa jira? Maxaa ii dhalaysa daaba dhibkan maraya? Ha, iga tag! Maalintaa wixii ka dambeeyay ninkaas maana arkin. Haddaba maalin walba waxaa isweydiiyaa, ninkaas maalintaas hadduu ku cuni lahaa maxaa samayn lahayd? Anigana waxaan jeclaa guriga inaan soo booqdo. Asxaabay layga saara, waana ku mahadsantiin daawashadiina. High school markaa ku jirnay, anigii saaxiibkii waddada wada soconnay, waxaa aragnay dad qoslaay. Waa yaabaneen maxay ku qoslaa markaasay ordeen. Gadaala usoo jeesanaba waxaaba aragnay gabar meesha taagan. Wuxuu gabar maba ahaanba nin buu ahaa oo saaka xero. Warkan maxaa ka qaldan maandhoca? War hedhe saaxib, ninkaa maxaa ka qaldan? Waaba nine, muxuu u xirta saakada? Waxaa go'aansanay inaan soo fiirino. Markaa cabaar wada soconnay waxaa aragnay inuuba nin yahay waxaadaa ku taalay. Ha, waaba nine, gabara u haysanay saakuuna xirnaa. Hahaha, wuu noo qoslay. Ciyaalkaana dhagaxay, war qaniisi oo ka soco meesha, dhagaxay ku soo tutuurayeen. Maalintii dambe ilaa amarkiis anigoo TV-ga daawanaya, ninkan waxaan ka arkay newska iyo jaraa'idada. Haddaba daawadayaal, ninkan bidaarta weyn, gabar uu iska dhiga iska ilaaliya waa dembiilo weyn. Maalin kadib saaxiibtay waxaa loo soo diray waraaqad email ah, ninkaana waddadu maraayo. Haa, yariise oo ku cunaa wallaah, gurigiina ku xaro. Waryaada fur albaabka, anigaa dhagaxa igu soo tuuraysin miya? Cabaar kadib waa la qabtay ninka. Wariya, ilmaha u booteenaysaa miya intaa naag iska dhigtid? Soco wariya, xabsi galinta ku cab. Asxaabay layga saara, waana qiso xanuun badan oo dhacday. God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I will.